Kumushanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa saaka kala diray gaadiidkii shaqaalihii ka howlgali lahaa goobaha codbixinta oo la filayo in maalinta bariya si rasmi uga bilaabato doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada deegaanka. Goobtan lagu kala diray gaadiidkii shaqaalaha oo jaamacadda Sanaag University ayaa waxa goob joog ka ahaa Commissioner Abdiraxmaan Dixeed iyo waliba gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan. waxaana ugu horeyntii halkaasi kala hadlay gaadiidka iyo shaqaalaha Commissioner Abdiraxmaan Dixeed iyo waliba gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan. gobolka Sanaag magaalada Ceelgaabo waxaan halkan ku kala direynaa dhammaan goobihii codbixinta shaqaalaheedii gaadiidkeedii ciidankeedii ilaa imkana si fiican oo habsaniya runtii ay u socotaa. waxaan runtii u mahadnaqaynaa barasaabka gobolka Sanaag taliyaasha ciidanka ee jooga gobolka Sanaag oo runtii si hagar la'aan ah horena noola soo shaqeeyay diiwaangelintii iyo kaar qaybintii maantana heegan u ah oo u diyaar oo 6 subaxnimo u joogay goobta sidii ay nabadgelyo ugu dhici lahayd doorashadani. arrimo badan iyaga xalilay runtii oo deegaanka dhexdiisa ah waan ugu mahadnaqaynaa. ciidanka waxaan kula dardaarmaynaa inay ilaaliyaan goobaha ay joogaan markaa nabadgelyadeeda, inay ilaaliyaan dhalinyarada ka shaqaynaysa shaqaalaha ka ay laga keenay gobolada kale. waxaa maanta waddankeena Soomaaliland ku sugan wufuudii abid ugu badnayd ee caalamka ka kala timi. waxaas wufuud waxay u yimaadeen waxay doonayaan inay eegaan dimuqraadiyadda Soomaaliland ka hana qaaday. waxaa la idinka rabaa inaad si cadaalad ah maxaan ku dhahay ugu shaqaysaan, si cadaalad ah ugu hawl gashaan ardayda ama birka koobaad waxaad mas'uul ka tihiin waa dokumentiga la idin dhiibay iyo maxaan ku dhahday hawlwadeennada komishanka halka jooga ayaad maxaan ku dhahay mas'uuliyadooda nabadgeliyo qalab ahaaneed iyo dad ahaaneed marka hore mas'uul baad ka tihiin. mar labaadna waxaad kala jihaynaysaan dadka kuyuga soo galaya ayaad kala nidaaminaysaan, safkaad si fiican u soo taagaysaan, qofka qaladka wada ee aan saxsanayn baad banaanka isaga saaraysaan. aynu caalamka u sheegaynaa oo aynu leenahay waxaanu nahay nabadgeliyo, waxaanu samaynaynaa dimuqraadiyad. markhaatigii ciddii inoo markhaati furi lahayd maanta dalka way joogtaa. dhankoodana waxaa halkaasi kala hadlay shaqaalaha iyo weliba shacabka reer Sanaag mas'uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland. maanta fariinteedu waxay noqonaysaa inaan haddaan xisbiga u cidnahay dhammaan shucuubta reer Soomaaliland meel kastoo ay joogaan aan ugu baaqno doorashadii waa berri ha loo diyaar garoobo, si nabadgelyo leh loo codeeyo. komishanka qaranka oo maanta oo kale hawlaha ugu culus haya dalkana iyagu ugu sarreeya maanta oo kale in lala shaqeeyo. maanta doorashadaasi si nabadgelyo ah hadday inoogu dhacdo waxa iman doontaa Soomaaliland in wax badan iska bedelaan oo muxuu ahaa dunida ay ina eegto wax badan iska keen bedelaan. marka waxaan oran lahaa haddaanu nahay xisbiyada qaranka waxaanu ka midaysanahay in doorashadaasi si nabadgelyo oo silmi ah ay ku dhacdo. reer Sanaag maanta aanu taagannahay oo mas'uuliyiinta xisbiyada halka loo soo diray aanu nahay. waxaan leenahay gobolka Sanaag wuu ka dambeeyaa gobolada kale ee Soomaaliland. musharaxiinta maanta sharaxan ama baarlamaan ha sharaxanaadeen ama deegaane waa ragga dadka ku leh ee ballanqaadka u sameeyay inay wax ka bedelayaan gobolka Sanaag dib u dhaca ka jira. waxaan leenahay ka bilaaba berito iyo maanta oo ah maalintii wanaag ay ku dhici lahayd, maalintii gobolka Sanaag ka bixi lahaa dib u dhaca, maalintii gobolka Sanaag uu gaari lahaa gobolada kale ha noqoto. nin walba mas'uuliyad baa ka saaran. Adnan Cabdirashiid Ali, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceelgaabo.